neerfayaal bay iga dileen, ilkaha jajaban bay soo saareen, infekshinno badan bay iga dileen, caafimaadka guud oo dhan ilaa ay wax ka qabtaan qofka looma shaqeynayo. Markaatihiin barnaamijka gal ganacsi, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sida quruxda badan eed ganacsiga u dardargelinaysaan iyo dhiirigelintiina iyo xayeysiinihiina quruxda badan eed samaysaan waad ku mahadsantihiin. حالة عيدروس تم استلامها قبل 3 أسابيع معالجة أسنان. waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku dhaqan yihiin ba khaasatan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho Daryeel Dental Clinic waxay idin haysaa adeegyo caafimaad oo idinka haqabtirayaan dhakhaatiir aqoon iyo khibrad buuxda u leh hawsha ay idin qabanayaan. kulan waan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka kaamirada gal ganacsi oo toddobaadkii 2 jeer aad ka daawataan kanaalka arrimaha ganacsiga ee dhaqaalaha ee gal ganacsi. oo axad ah barnaamijkeena waxaa marti nooga ah Daryeel Dental Clinic oo ah xarun lagu daaweeyo afka iyo ilkaha. waxaan ku soo bandhigi doonaa waxyaabaha bulshadu u heeso. ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka kaamirada gal ganacsi. hadda waxaan gudaha ugu jirnaa xarunta Daryeel Dental Clinic, waxaana loo adeegayaa mid ka mid ah dadka ku xiran Daryeel Dental Clinic. waxaa la hadli doonaa qaar ka mid ah dadka loo adeegayo innaga oo weyndiin doona shaqooyinka loo qabtay iyo hanaanka lagu qabtay. barnaamijka kaamirada gal ganacsi waxaa la hadlay Cayndurus Suleymaan oo ka mid ah dadka Daryeel Dental Clinic u adeegtay. soo dhawo Cayndurus. Daryeel wallaahi waxaa ka muuqata mas-uuliyad aad saayida baa ka muuqata Daryeel. waxyaabaha ay dheer tahay dhulka qaarkii mas-uuliyad gaara oo aad mudid ilaa doktor ilaa shaqaale in hawsha la qabanayo si ayan dib ugu soo noqon welwel saayida iyo taxadar dheeraada. anigu hadda bil iyo santig baan joogaa, dad aanu iska mar meelo kale looga shaqeeyay 10 cashar hawshooda ku dhamaatay waa iga dhaarteen aniga. sidii wax maadaama aad tegasid lacalaaba aad meel kasta aad tegasid in wax noo soo noqon dib noogu soo noqdaan baanu diidanaa, ama hadhow nalaga cabdo ama la yidhahdo farsamadooda xumayd. welwel saayida iyo taxadar saayida iyo mas-uuliyad saayida iyay dheer yihiin dhulka qaarkii. waxay ii qabatay neerfayaal bay iga dileen, ilkaha jajaban bay soo saareen, infekshinno badan bay iga dileen, caafimaadka guud oo dhan ilaa ay wax ka qabtaan qofka looma shaqeynayo. markaa kabacdi ayaa ilka gelintiisa iyo shaqadiisa kale bilaabanaysaa. dadka kale ku daawanaya Daryeel aan imaanin maxaa baaba u dirasaa? dadka waxaan u dirayaa annagaba waa naloo warramay, war hadda ka war naloo warramay baa Daryeel na keentay. si alla ajligeed baanu Daryeel ku nimi, maana noqon dad shaqo fiican iyo war dhagahayaga aan ahayn leef dad intay noo yimaadeen noo warrameen oo lacalaaba haddaa Muqdisho tagto Daryeel raadi makal mukarame ku dhegan tahay qaabkaas aan anagu Daryeel ku nimi. waxaan ka yimid gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Lascaanood. Lascaanood anaaba tegaya insha allah una warramayo, laakiin dhulka kale waxaan leeyahay aan Lascaanood ahayn, Daryeel ogaada. waxaa barnaamijka kaamirada gal ganacsi la hadlay Doctor Maxamed Cabdirasaaq Jaamac oo ah doctor ka howlgala Daryeel Dental Clinic. aniga oo ah Doctor Maxamed Cabdirasaaq Jaamac waxaan u joogaa halkan Daryeel in aan qabto dhammaan shaqooyinka kala duwan ee ilkaha iyo daweynta ciridka, samaynta fitaanka iyo samaynta ilkaha la geliyo ee la bixiyo, ilka bixinta iyo ilka gelinta iyo ilka xiridda oo dhammaystiran. xaaladda bukaankan Cayndurus waxa uu ii yimid 3 isbuuc ka hor. waxaan u qabtay shaqo badan, ilkihii u baahnaa in laga bixiyo waan ka bixiyey, ilkihii daaweynta u baahnaana waa la daweeyey, gurina waxaa u socota shaqadiisa. waxaan ku dadaalaynaa sidii u noqon lahaa bukaan walba qof bulshadiisa ku dhex jira oo dhoola cadeeya dhoola cadeen qurux badan. ليحصل المريضنا على ابتسامة جميلة. برامجك كاميرا قال لنا عسي وحال هذا مامولها جود حرونتا داريال دانتال كلينيك سودا محمود قالب سودا وسودا. داريال دانتال كلينيك هرتوا ما هتسنتهين برامجك قال لنا عسي أدي أدبن إذا كم هتعلنينا
sida quruxda badan ee ganacsiga u dirdirgelinaysan iyo dhirigelintiina iyo xayeysiinihiina quruxda badan ee samaysan baad ku mahadsantiin. Intaas kadib su'aashaad weydiisay hadaan u soo laabto daryeel dental clinic waxaa la furay 2020-kii. Waxaa baahiyaha aan u furnayna waxaa ka mid ahaa waxaan aragnay baahiyo fara badan oo bulshadu ay u qabaan ilkaha iyo guud ahaanba caafimaadka afka. Marka saas darteed ayaa keentay inaan furno xaruntan oo la magac baxday daryeel dental clinic, daryeelka ilkaha iyo afka. Mahadsan tahay. Xarumo dental clinic waa furan magaalada inta badan. Daryeel dental clinic maxay kaga duwan tahay xarumahaas lagu daaweeyo ilkaha oo lagu soo xulanayo? Koley maxaa la dhihi jiray Soomaalidu waxay ku mahmahdaan in aan yidhi dad iska reeb. Annagu haddii aan nahay daryeel waxaan odhan karaa waxaan uga duwanahay xarumaha koley xarun walba qaab iyada oo khaasa iyo ruulal ay ku shaqeysa ayay leedahay. Marka annagu waxyaabaha macaamiisheedu ay nagu ammaanaan ama ay dadku nagu soo xushaan waxaa ka mid ah horta inta ugu badan macaamiisha aan haysano oo dhan qof keenay oo qof kale sii keenay un weeyaan oo qof intuu noo yimid markuu ku qancay adeega loo qabtay iyo sida loogu shaqeeyey dad kale nagu soo xiray ayay u badan yihiin kastamarka aan haysanay u badan. Marka waxaan uga duwanahay baan dhihi karaa xarumaha taxadarka iyo warqabka caafimaadka qofka iyo qofka oo balamihiisa hadduu ku iman waayo kale waan wacnaa oo micnaha lama rabo qofku inuu waqtiga uu ama qofku ilkaha u xidhan yihiin oo kale ama shaqo kale ay u socoto uu balamihiisa dhaafo. Afkana si maxay ahayde guud ayaan u daryeelnaa, daawooyin baan siinaa dadka oo ilka xidhis iyo ilka bixin oo keliya laguma qabto daryeel. Waxaa lagu daaweeyaa xanuunada ku dhaca afka, ciridka, carabka. Marka waxa weeyaan insha allah waxaan leenahay macaamiisheeda soo dhawaada. Bal shaqooyinka guuda qabataan hal ilaa shaqooyinka aan qabano way badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa shaqooyinka aan qabano ilka bixinta, ilka gelinta, ilka maaragtaye qurxinta, ilka xidhidda, ilka beeridda iyo wax kasta oo u baahan yahay afku ayaan qabanaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhaqan yihiinba khaasatan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, daryeel dental clinic waxay idin haysaa adeegyo caafimaad oo idinka haqabtirayaan dhakhaatiir aqoon iyo khibrad buuxda u leh hawsha ay idin qabanayaan. Daryeel waa xarun weyn, waxaa kaga hawlgala dhakhaatiir badan oo kala duwan oo ajnabi iyo Soomaaliba isugu jira. Gabdho ayaa ku jira, gabdhuhu inta badan waxay jecel yihiin inay gabdhuhu u shaqeeyaan. Gabdho ayaa jira oo tababaran oo ka shaqeeya caafimaadka ilkaha. Marka macaamiisheeda waxaan u dirayaa iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, daryeel waxay idin keentay qalabyo cusub iyo dhakhaatiir cusub iyo adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Nambaradayda shaashada ayaa idinku qoran yihiin, nambarada shaashada ku qoran baad nagala soo xiriiri kartaan call caadiya iyo WhatsApp, page ayaan ku leenahay Facebook-ga daryeel dental clinic ayaa ku qoran, TikTok oo kale sidoo kale waxaan ku leenahay bar ayadana daryeel dental ayaa ku qoran. Marka waxaan leeyahay macaamiisha nambarada iyo Facebook-ga iyo TikTok-ga intaba way nagala soo xiriiri karaan. Xarunteeduna waxay ku taalaa waddada Maka Almukarama dhinaca Hodan, hoteelka weyn ee Maka Almukarama iyo Ugbaad Mall ayaan u dhaxaynaa, mulki baby shopna waan ka soo horjeednaa.